مسؤولين كترسن دورة جبريت كجل مذوق إسلام مركا نه أو هجاميني يو وزير كورفا فين تلاقن كأيد الحيسكا دورة جبريت كاسي جل مذوق أحمد شرف اللغلي أو أولين يو قدومي كحجان كجبل كمذوق أحمد شرف خودر أي سعدال أي أكل كل ين حالضها أبارها أي كجرا هلك سي ديجان هذا جبل كمذوق كنت جاي ديجان هذا سحن قرن بولا لي جولا لو بندير لي يو سدا حيلو deegaanadani oo dhinaca galbeedka xiga mudug ayaa lagu hagaamay deegaanada ay roobku ka da'een ee xiga dhinaca bari balse ay jiraan dad qaar oo ku haray deegaanadaasi ee aan kor ku soo xusnay dadka deegaanadaasi ku haray ee guurin ee wax waaye ayaa wajahaya xaalada oo dhinaca nolosha ah taasi oo ay ugu daran tahay biyaha cunada iyo xoolaha oo baahi u dhimanaya wasiirka wasaaradda warfaafinta galmudug ayaa sheegay in dadka ku dhaqan halkaasi ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah deegaankaas aan maanta tagnay iyo meesha duuyadii iyo dadkii u qaxeen waxay isku jiraan 300 iyo 50 kilometir iyo in ka badan intaas dadkaasi waxay la kulmeen xayska tagay waxay ka sinaayeen iyo dadka laga tagay biyalaanta laakiin dhulkan aan maanta tagnay waxaa dhul abaar xaalufsay oo aad iyo aad dhibaato uga muuqatay dadka kooban ee ku hararan ay ku dhibaataysan yihiin duuyaduna ay dhammaatay dadkuna uu geeri qarka u saaran yahay goobtan hadda fadhiyaana waa magaalada Bandeerley oo aan waddada kaga soo dhacnay waxaan markaa wixii aan aragnay waxay ahaayeen wax aanan hore u arag xilli badan baa soo joogay abaaraha maanta dhacay waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad iyo aad iyo aad aniga iga yaabsay marka dadka ilaahay wax siiyey ee jaaliidaha ah ee reer galmudug ee reer mudug ee beesha caalamka dowladda federaalka cid walba oo arintan daawata oo ka naxaysa waxaan leenahay xoolo warkoodu ma jiraan laakiin dadkii ayaa qarka geeri u saaran ha loo soo gurmado biyola-aanta iyo baadla-aanta waa siman yihiin aad iyo aad waxaan ula yaabna waxyaala la yaabna wax ka mid ahaa xoolaha waxay boogayaan meelaha dadka ay marmarayaan oo tuulooyinka dadka ku haray ayay maryaha baatiga ka boogayaan oo ay gaajo awgeed waxay maryaha wa cunayaan. Iskariye Cusmaan Cabdi Zaka Soomaali Warbaahin City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.